bilownay contributionkii ugu horreysay oo aan bixiyay subaan meeshaan aan ku bilownay waxaa bixisay waxaa soo raacay Save Children oo iyadana waxay nagu contribute garaysay 50,000 dadkan oo muxsiniina oo iyaguna waa isku dardaray waxay isku dardareen ahaan ilaa 45 waxaan meesha ka ururiyay intaa aan ka badnay oo aan ku daray waxaa lagu qiyaasay qiyaastiisa dambe 330,000 saaka kan hoose waa dhan yahay wax ka dhiman ma jiraan aan fadhiyada oo la saarayo keliyahay xataa leerku waa ku xidhiidhsan yahay kan sare dabadda waa ka salaaxan yahay mutuleelkiisii waa u yaal 510 waa laga u taal waxaa kaloo u yaal haamihii biyaha oo 42 labada dhinac laga saaray isbitaalka ol haamo kaloo dhisma oo taagan buu lahaa oo qaybaha kale oo dhan ku filan isbitaalkan sidii loo dumiyey hal qayb oo istaagtay oo shaqadeed oo hagatay ma jiri waayo markii hore aan ku talagalay inaan istaag inta meesha la dhisaayo duminteeda iyo dhismaheeda inaan isbitaalka shaqadiisu ayaa 1% hoos u dhicin mana dhicin oo sidii buu isbitaalka u shaqaynaya marka hadda annaga qiyaas ahaan isbitaalka wax ka haray haddii inta ka dhiman aan udahlo waa iska dhammaanaya wuxuu dhammaanaya 25 October inuu ku egyahay 25 October ilaa 27 maximum waxa hadda naga dhimana haddaan qiyaasay waa lacag ilaa waa hadda 45,000 baa haddeer isbitaalka ka dhima sidaa uga dhiman waxaa la gado iyo gacanta halkan waxaa qaalisan gacanta iyo waxaa la qabto sawirku waa iska raggeys birtu waa raggeys culays maaha waxa ugu badan waa gacanta iyo darishadaha iyo albaabada iyo xas iyo lamorfinadaas ugu badan aduu lacagta 45,000 ka dhiman istaaka saaka haddaynu helo iska dhamaanaya ilaa 25-27 istaaka waa ku dhamaanaya xataa waxaa jira istaaka wax yaroo kabisa oo wasaaradda maaliyadda ee istaaka siin jirtay oo madnayn oo waliba isbitaalada la mid ahayn waa ka yaray saddex meelood oo meel baa la siin jiray wixii kamid ahaa oo aan loo dir waxbaa wal diyaaradii waxbaa degdegi jiray wixii ciriir bay galeen iyadoo ciriir galeen oo bil iyo laba iyo lasigo waxaa soo baxa waxaan ku kabnaa awal dhakhaatiir baa ka siin jiray waxaan ku kabnaa waxaa hadda meesha ka soo baxa meeshankaasaan ku kabnaa ku celcelina si uu dhismahaas nooga dhammaado sidoo kale ugu fiicanna isbitaalku waa shaqeeyaa qaybihiisoo dhan waa wada shaqeeyaa warbixintiisoo kooban ilaa foodhiinkii derbigaasay ku dhigan tahay xogtiis magaalada moogto waa magaalo siisanala waxaa la joogaa waxa weeye meeya juun iyo julaay ogost meeya juun iyo julaay ogost waa isbitaalka isbitaalada ugu shaqo badan marka laga reebo dee isbitaalkaas furimaha ku dhow oo gaalkacyo 40 jeer looga yimaado ma isbitaalada kale marka le ma jiro isbitaal bishii 50 qof oo si section lagu qalo dhalinkuna uu gaalo 200 iyo 200 iyo 300 iyo bishii gaara ma jiro waayo iska warhayna xoogaayo isbitaalada waa ka warhayna sidiisi kalena haddoo ula socotaayo waa isbitaal iska free hooyaan lacag laga qaaday qof emergency ama gashxabadi ku dhacday ama tooray ku dhacday ama ilmana soo daqnay baan lacag laga qaaday ilmo under 5 baan lacag laga qaaday nutrition baa hadda halkan ka socon jiray oo nafaqeynta caruurta wuxuu maqan yahay naga istaagay 2 bilood 24 qof baa istaagay ka dhex shaqeyn jiray gobolkaasoo dhan caruurtaa loogu soo refer garan jiray marka wuxuu waa inay sustainability leeyihi oo iyan go-in wallaahi weli waa shaqa sidii baan quraacda qadada cashada daawada caanaha caruurta sidii uu socda wasaaradda ahayd maxaa ku wada anaa wadaa iska faraagi qaada xiranto ayaa dee tigtamaan meesha xiranta maa waa inuu furaada hadda ka hore safe baana contribute garan jiray marbay sanad maqnayn sidaa uu yahay isaga u shaqaynayabay meeshay tagaan oo shirkay tagaan waa ka sheegay meel istaal aan xirmin haddii laga tago ayaa lagu tagaa isbitaalka qaarood baa jira maalintay naga tageen iyo maalintay noo yimaadeen isku mid baanu 37 qof ayna waxay noo siinayeen incentive waxay noo keenayeen daawada dhakhtarada waxay naga bixinayeen mid rehabilitationka isbitaalka wixii ka xumaado oo jajaba iyagaa noo sameyna haddaa maalintay naga tageen iyo maalintay noo yimaadeen wallahi waaya sidii isaga u shaqaynaya goortay waxbarasanta garaynayaan waa sheegay inaa isbitaalkaas isbitaal fadhiya weye marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin
annaga halkay waa sida halka magaalada kale waa iska caadi isagu waa shaqeeyaa waana shaqeyn doona saasuna haray haduu san ka sii fiicnaan marka weyn soo dhaweeyna wixii tala iyo tusaale oo anigu biirinay san madaxweyne soo dhaw iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay munaasabadatan maanta uu kormeerku noogu yimid madaxweynaha cusbitaalka guud ee magaalada qardho dhammaantii marka hore waa in salaamanay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa salaamadana madaxweyne waa ujeedaa maanta cusbitaalku meeshu marayo iyo maalintii aad dhagax dhigaysay meeshay kala ahaayeen runtii qardho waxay ku taallaa meel santara oo gobollada oo dhan u dhexaysa markaan tusaale kusoo qaadano garoo waxay u jiri jiray laabool afartan ayl sidoo kale baylo sidoo kale iskushuma sidoo kale boosaaf sidoo kale ceergaab sidoo kale marka dadka intaasoo dhan marka xilliga ay noqoto in xoo loo soo hayaama soonaha kan waxaa la isugu yimaada soona qardho intaasoo dad ayuu ka fargarayaa cusbitaalka insha allah waxaan rajaynaynaa inuu xilligii loo qabtay uu ku dhammaado haddii al yirahdo boqolkiiba toddobaatan waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa contributionkii ay dowladdu bixisay oo runtii cusbitaalka aasaas u ah inuu dhammaystirmo maanta ama meel fiican u gaaro waxaa iyadana mahadleh seef oo runtii iyaduna qayb ka qaatay iyo dadweynaha u dhashay magaalada qardho oo iyaduna contribution qaybaheeda yaryar ay ka qaateen insha allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo cusbitaal miradhala oo xilli loogu talagalay dhammaado qaybihii loogu talagalana ay ka shaqa bilaabaan haddii al yirahdo aada iyo aad baa madaxweyne kugu ammaanaynaa runtii inta aad joogtay waxyaalaha aad ka qabatay deegaanka degmada qardho oo noocyo badan isugu jira hadeer halkan lagu soo koobi karin runtii deegaanku waa caadi xaggi nabadgelyo iyo xag deegaan intaba xoogaa rooba yar baa ka daayo runtii abaar belana oo ma jirin haddeer alxamdulillah waa la fiican yahay roobna ilaah baa ka sugaynaa haddeer amniga magaaladuna waa nama fiican yahay qardho waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga fiican magaalooyinka waxay waxaa la qabtaa dee waxyaalahaas ka dhadhacayo waddanka waxyaalahaas ka yarka waa la qabtaa marka madaxweyne soo dhawow bulshada magaalada qardho ku soo dhawow gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa wixii talaadaada iyo tusaalahaagana waa sugaynaa insha allahu tacaala intaan la joogtid aad baa aad baa maanta inuu gabagabo marayo mas-uuliyiinta iga horreysana way sheegeen kelmad keliya baan saxayaa dowladdu contribution ma bixina dowladdu iyadaa bilowday cusbitaalka runtii amar madaxweyne baana lagu bilaabay lacagta u horreysa aan bixinay waxay ahayd $150,000 oo dollar oo dakhliga dowladda ah intii ka dambaysana waxaan ku darnay $400,000 oo milyan oo soomaaliya qiyaastii la qiyaasayay kharash badan oo lama filaana baa soo baxay sidaa hadda laynoo sheegay oo injineeradii iyo kulli iyo maamulkii inoo sheegnay guddoomiyaha degmadaba inoo sheegeen marka maantana meel fiican buu marayaa sida la xusayna waa run way jirtaa in dad kale oo muxsiniin wax ku dardarsadan iyo dadka deegaanka ah waan rajaynaynaa sida loo dadaalaayo dowladdu dhankeedana way dadaalaysaa dowladdu meelaha ay bilowday maaha cusbitaalkan qardhooda keliya dhul badan bay ku bixisaa dhismayaal ka hirgelisay waddooyin ka hirgelisay mar walbana diyaarba waxay u tahay wax alla wixii lagu horumarinayo bulshada reer puntland inay gacan ka geysato diyaar baan u nahay insha allaahu annaga ka wasaarad maaliya ahaan wax alla wixii nala ku soo amro inaanu oo meelaha haboon aan ku jahayno waxaasuna waxa weeye waa dakhliga dowladda iyo intaa cashuurta laga ururinayo weliba dadku shacabku hadday cashuurta u bixiyaan sidii loogu talagalay oo si fiican u bixiyaan waxaan rajaynaynaa waxyaalaha la qabto iyo waxyaala kaloo ka wanaagsanba in la qabto haddana insha allah haddii rabidmo dee waa u jeednaa wixii ka dambeeya haddii rabidmo insha allaahu hadde madaxweynuna isagoo nagu hogaaminaya hakrashina ma jiri doonto haddii rabidmo diyaar baan unahay wixii lagu dhammaystirayo midna aada baan waxaan ugu ammaanayaa maamulka cusbitaalka weyn oo degmada qardho waan ogahay inta gobol oo lagaga furaya madaxweyne sanaag iyo waa lagaga yimaada sanaag iyo haylaanba waa looga yimaadaa cusbitaalkan baa la soo aadaa bariga iyo gardafu intaba waxa laga soo aadaa cusbitaalkan laga soo aada xagga nugaalna waa laga yimaadaa marka waan ogahay runtii hawsha ka socota waana ammaanayaa maamulka ilaahay khayr ha siiyo dadaal badan bay qabteen waana sida ay sheegeen inta yar oo la siiyo weliba markii haddee waddanku difaaciisa dartiis ay bilo badan ka habsaanto
إن يجوا ولب أنت بدنا نسيب بحياة ولب يكون دران سيدا أو شيء مركا أب مهسين يجونا إن شاء الله أشر كذي أبلك هذا وهيل دون وأكما عندنا غينا سلوين تا يبغى شرا وكون فرح سنة أنا يكون ما نبغى شو إسبتالك جود قرده جو الكركار ما أملك وأبغى هذا يهرنتي اسمعني يتيم كيسة إسبتالك شو جاهي رنتي شغوان أكسن أو مركي هرود إسبتالك وسن بلابان إيو مركو برودي شغلك صعوتة إنت بقى مرو البنوان حساء إني جهي إسبتال هذا وجوان أكسن بطلان شغل في عليك صعوتة خدمات في عن يسيرفس يعني أديك جوان أكسن أسبي ذلك قبلك إنت كلو كهاري رسل إنت ميرك لك تيم هذا إنت بقى بيجو ما تسيهين وأكون فرح سنة إسبتالكو إنه اسمه في عن هرو إنه قبلكو هرو إسبتال استاهلة أو إسبتالك استاهلان أو باهيدا دادكو أي قبان أي عافي ماد سبو حدا ورنا ما يسترن وها قبتير الدونة سي اسمه نوشة يقول صدق سنة سوسو عطا الله ما باهن دونة إن واحد لقدر إسبتالكو ورجيني إن شاء الله دادكو كوريان وبلوشنكو بضان إياه باهيدو وي بضان سنون كدن بيسا ورجينينا إن مدد إيه إسبتالك باهيدي سو أهقبت الراتو تدكونا إيهالان سيرفيس في عن أو رونتي آدم روحي هلا نسمها قابكو نسميو قروحو دا كسو بحي سميشا إن شاء الله وقت يرو كوبان بانا كهري ومنان يا دميستر كيسي إيو إلا فورو ويكالو هراديقا هو كهري وقرشان إن شاء الله وسكاشان دونا تيلا هاي راد وان رجينا يا مركا إنو تقدونو قودا مادو شغيد السنة سي دميستران وقوتو إن شاء الله إن باهيدا عافي ما هذا قبل كنا وصفي عن وها قبتر الدور هدي لهاي لهذا مركا مركا لو أنك بقاعدين أيه واحد لا أيه جوريست إن شاء الله اسمار يتيم كيسنا شغلت في عن الوطن وين بقاعدين أيه وأنا إذن هبريين أيه وأنا كنت عاين إن إلى لهاي إذن صخير وما ركت وإذن فوز أيه هاو شاهي سان أو رنتي ده هاو العفة وقف كش غير أيه هاو الخيرية وي مركا الدنيا أقرب إلى دين جوري وما سنتين أبي ما سنتين